تهلك هوا حنو أركرنا كلن الصاد عليك رما هبين أركرنا ويوا كلن وحنو أركي نهبين كورة دمان لو سادني إن كوه ماشي ستي أي قاب يعرف في عنك كشرتو مركو كوب كان تشامبيونز ليج الله يرا كوه حضر هي البدي آد بي وجو خبرة بدن تاي وحنو أركي نا أفر يو طبعا تشامبيون قاطي استنى كذي كوز كوب كذي شنو طبعا هذا النقاني بركو وحنو أركرنا كلن الصاد عليك رما ها تاو حنو دينا تاجرياش كوه حضر رجلا وجو في عنها يستي قرون كذي لو عيارة ومانشستر سيتي إن كستو إنه أجنا هاي إن كوه حضر هي البدي مركا لأجو meelahan oo kale markay wareega farnamaadka sanadkii horna ay ku reebtay oo ay caawa oran karno kooxda Manchester City inay aarsato ay isku deysay waxaan oran karnaa Pep Guardiola aad buu ugu fashilmay inuu u qaado champion kooxda Manchester City in muxuu hayay oo aad u joojiyay halan oo hor istaagay oo waxaan arkaynay kubad taabashadiisa inay aad u yaray marka caawa naga istimaaj buu kulanka hore ku maqnaa caawa soo laabtay marka waxaan oran karnaa in caawa baasha bidix uu ka ciyaari karo David Alaba 4 iyo 5 ay ka ciyaari karaan Militao iyo Rudiger ee toogana uu ka ciyaari karo Daniel Carvajal oo uu ku ciyaari karo 4-4-2 oo caawa meesha ka saaray Rodrigo oo soo gelinaya Farfardi Camavinga 6 Ayrton Toni Kroos 10 kana Luka Modric iyo muxuu hayaa Benzema Vinicius iyo Farfardi marka ay noqon karto 4-4-2 waxa Manchester City waxaan oran karnaa caawa Janis ba haysta kulan waan daawadeel ku soo dhawaada xubinta falqaynta ciyaaraha ee CBA TV in oo markaas aan si gaar ah ugu eegi doono ciyaarta xisaha badan ee caawa dhaxaysa kooxaha Manchester City iyo Real Madrid falqaynta markaas waxaan marti iyo waxa ay kala qayb qaadanayaan Muqtar Xasan aan ka wareysan doono bal ciyaartan iyo sida ay caawa bulshada dhexda ugu hayso in Muqtar ugu horeeyo ku soo dhaweynaya bal waxaad warbixin kooban aniga iyo bulshada naga siisa kulankan dhexe ku xaa Real Madrid iyo Manchester City maxaa balcaa laga fureen kara Khalidow saaxiibad baa maasa tahay horta Khalidow waxay noognahay caa waxa jira kulan aad iyo aad u adag oo wareega farnamaadka Champions League oo ay wada ciyaarayaan kooxaha Real Madrid iyo kooxda Manchester City waxaana la joogaa caa Ingiriiska oo kulankii hore wax ku soo dhamaaday 1-1 Santiago Bernabeu kooxda Manchester City waxay noqon karnaa caa Janis ba haysta inkastoo kooxda Real Madrid marka la eego wareegan championka ay tahay kooxaha muxuu hayay aad ugu dagaalama marka waxaan oran karnaa waa kulan aad iyo aad u xamaasad badan caawana aynu oran karno halka waxa ka dhici doonta ciyaar aad loo wada sugayo xamaasad badan in Muqtar haddaynu saashaanta kaga nimaadno kulankan waa kulan aad loo sugayo bal caawiya la rajaynayaa inay gaadho finaalka Champions League bal hadii caawa macalin Pep laga reebo tartankan ay Real soo gudubto ma la oran karaa uu ku fashilmay kooxda Manchester City maadaama uu ku hoggaamin karo waayay Champions League Khalid waxa uu noqon karnaa oo kooxda Manchester City waxaynu arkaynaa sanadkan hadii ku guuleysto Premier League inay 3 sano xiriir ay qaaday macalin Pep Guardiola marka waxaynu oran karnaa kooxda Manchester City waxaynu arkaynaa in kooxda Real Madrid ay caawa hadii ay Manchester City reebto ayo ay qaado championka waxay u tartamaysaa championkeedii 15-aad marka waxaan oran karnaa Pep Guardiola aad buu ugu fashilmay inuu u qaado champion kooxda Manchester City ciyaartan caawa Haaland iyo Benzema kii ayaa saameyn ku yeelan kara wallahi Khalidow horta way noogne habeenka hore Benzema iyo Haalandba labadooda saameyn badan may lahayn oo waxaan arkaynaa labadooda kulankii dhawaydinaani aad u muuqan oo ay aad u joojiyeen xagga Benzema, Robin Diaz iyo Ikanje rag badan. Haan kale waxaan arkaynaa Rudiger in muxuu hayay oo aad u joojiyay Haaland oo hor istaagay oo waxaan arkaynaa kubad taabashadiisa inay aad u yareed. Markaan eegno dhanka shaxaha ee labada macalin la soo shirtay karaan maxaan koognahay inagu balcaawo. Khalidow labada shaxaha uu ku soo geli karaa waxa weeye ay noqon kartaa macalin Carlo Ancelotti waxaan arkaynaa habeenka hore inuu ka maqnaa Militao oo ah difaac Brazil oo aad ugu muhiimsan marka caawa naga istimaaj buu kulanka hore ku maqnaa caawa soo laabtay marka waxaan oran karnaa in caawa baasha bidix uu ka ciyaari karo David Alaba 4 iyo 5 ay ka ciyaari karaan Militao iyo Rudiger toogana uu ka ciyaari karo Daniel Carvajal oo uu ku ciyaari karo 4-4-2 oo caawa meesha ka saaray Rodrigo oo soo gelinaya Farfardi Camavinga 6 Ayrton Toni Kroos 10 kana Luka Modric iyo muxuu hayaa Benzema Vinicius iyo Farfardi marka ay noqon karto 4-4-2 waxay noqon karnaa kale Pep Guardiola caawa waxaynu arkaynaa caawa
هل شاحد يعاوى وكبد الرصيد هراء إن عاوى قولي سنكرين أورا كرنا هبين كروح إنه أركيني إنه كسر قلي ويركا هلان يوم مع غريليش يوم برناد زيلفا بركوا واحد إنه أورا كرنا بقول كي بقول عاوى هدور رياض محرس كينو إنه مانشستر سيتي قولي سنكرتو وايوة عيارتي آد أيدين إنك هو يماطة أو كروس كيس بدن يه بركوا واحد إنه أورا كرنا عاوى حكوا عياري كرا وحكم غن آكه وحكو عياري كرا والكر يكانش دياس ستونس نحنا نحكو عياري كرا رودري يكون دجان يو ديبراين كواحد نورا كرنا إن عاوة وبرناردو سيلفا فريسين كرا أيو بدن تاعي وتهالك كواحد إنه أورن كرنا كلن لصاد عليه كرا ما هبين أورن كرنا وأيوة كلن واحد إنه أركي إن هبين كورة دمان لو سادلين كورة ما شاء ستي أي قاب عيارات في عنكو شرتو مركو كوب كان تشامبيونز ليج الله يرا كوحد ريال بدت اد بي اوغو خبرات بدن تهي او waxay arkaynaa 14 champion ay qaatay sanadkeedii kuusay koobkoodii 15aad uu noqonayaa marka waxay hore kana kuun la saadaalin kara ma aha taa waxay noodeynaa taageerayaasha واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها